لقري waraaqahanu waxa weeyaan waraaqo maxaa ahayd xisbiga wadani taageerayaashoodii ingiriiska joogay ay qoreen waxa ay ku magac dareen British MPs linked to Somaliland waxa weeyaan xildhibaanadii xidhiidh la lahaa Somaliland bal ashkateynaya oo maxaa ahaydin dawladda laga ashkateynaya waad arkaysaa waraaq maaha waa buug dhan oo maxaa ahayd Somaliland aydeeda iyo xumaanteeda iyo waxeedoo dhan bartaa soo dhigay Somaliland waxay halka ku soo gaadhay ee wanaaga ku soo gaadhay waxa ahayd wixii gudaheenu joogi jiray innaka maxaa ahayd dadka gudaheena ka maxaa ahayd hadli jirnay hadda ugu fara badan waxa weeyaan international community-ga inoo yimaada ee Nairobi fadhida ina loo cawdo la yiraahdo saasa la nagu dhaw waa la xirxiray caynkana jirto sidaas jirto dacbashadeeni maxaa ahayd loo gudbiyo intaas oo aan baynu ku ahay maxaa ahayd xisbi walba markuu macaaridka yahay uu sameeyay la oo kulmiyaha hadda laga soo bilaabo maxaa ahayd waqtigii daahiriyada ilaa alaanka taas waxa ahayd mid caadi oo in aynu maxaa ahayd sameeyno oo caana laakiin waxa aan ahayn ina dawladda ingiriiska waraaq buugaadhan inta loo qoro la yiraaho MPyaashii ama xildhibaanadii Somaliland taageerayay hal qabto yani taageer taas waxa weeyaan falalka aanu ka sugi jirnay xamar iyo dadka cadawga laakiin dad maxaa ahayd Somaliland oo og waxa Somaliland soo martay oo og maxay maanta Somaliland joogto oo og maxay ahayd samafalka ama waxa ay dawladaha Ingiriiska iyo Mareykanku ay siiyaan Somaliland ay tahay caawimo gaarsiisan ilaa dadka jooga Boocane ilaa dadka jooga Saylac ilaa dadka jooga maxaa ahayd Hawd everywhere Erigaabo adugu soolisa caawimada ay ina siiyaan maxay ahayd hay'aduhu ama ay Ingiriisku ina siiyaan waxa weeyaan caawimo in Somaliland oo dhan ku baahsan waxaanu ka shaqeynay intaas oo dhan waxay ahayd inay xildhibaanadii aynu maxaa ahayd inaga tigay inay dub inoogu soo noqdaan oo dabeetana maxaa ahayd Somaliland ay taageero wanaagsan oo dad aqoonsigii uu dooda aynu helno dad dhaqaale fiican maxaa ahayd wadanka soo geliya aynu helno dad dhaqaale maxaa ahayd business soo geliya ay keenaan inay baac mushtarka dibadda ama Jarmal ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Mareykan ha noqdo uu ku kalsoonaada amniga Somaliland ee aynu dhisanay 30 sanadood oo dabeetana ay iyagu ay yimaadaan oo ay baac mushtarkeena ay 50-50 la noqdaan in share oo dabeetana wadankeenu uu sidaa uu sii kobco oo uu sii dhismo macdin fara badan baynu haysanaa kalluunkii baynu haysanaayo sibirkii baynu haysanaa oo maxaa ahayd waxaanu haysanaa diamondkii iyo dahabkii iyo wixii oo dhan inaynu maxaa ahayd shidaalkii waxaas oo dhan inaynu wadankeena u soo saarno oo inuu dadna dalkeeni ku dhisno wadooyin iyo caafimaad iyo maxaa ahayd aynu u sameeyno oo dadkeenan kolba maxaa ahayd tukriga iyo meelaha kale iyo Hindiya u baxaya caafimaadka aynu cisbitaalo caalamiga aanu halkan uga sameeyno dhalinyaradeenan maxaa ahayd jaamacada raadsanaya dibadaha ugu baxaya inay jaamacado wanaagsan oo halkan ay maxaa ahayd ku bartaan inay yeeshaan waxa aynu maxaa ahayd imaka 3 sanadood ee ugu dambeeyay inuu aad iyo aad xoog u saarnay dadkii hadaynu maxaa ahayd laba qof oo arooday ay dabeetana ay waxa caynkaas ay soo bilaabaan uma baahnin cadow kale cadowgii aan dibadda ka filinay gudaheeni baa ku jiraaba inakiiba cadow isku noqonay marka runtii anigu waxaan oran lahaa way ogyihiin dadkii maxaa qoray annaguna waan ognahay dadkii qoray dadkii baahinayana waan ognahay sida aan annaguba ku helnay waxa weeyaan maxaa ahayd dadkii baahinayaba dabeetana maxaa ahayd soo qaaday waxana la leeyahay qof waliba waa inuu saxeexo oo petition oo amal baa laga dhigay si la saxeexo dabeetana la yiraahdo maxaa ahayd Somaliland aqoonsigii hala iska hortaago oo waqtigan xaadirka diyaar uma aha maxaa wax siintii hala hor joogsato oo maxaa ahayd uma qalanto
waxaas waxa weeye ambiyaashii saaxiibka la ahaa ilaa iyo Gavin Williams baa la ashkatay oo la yiri lacag buu qaatay oo maxay haydiin uu dadka ugu doodaya Somaliland waxa weeyaan waa faashil waa wax ceeb ah waa wax laga yakhiyoodo waa wax maxay hayd laga naxo waynu istili karnaa gudaheennii waynu isku afgaran waayi karnaa laakiin waynu isku iman jirnay miis baynu wada fadhiisan jirnay qof baa tanaasula sidaas sidweetna ay democracy-geeni ay ku maxay hayd hana qaadi jirtay wanaaga iyo walaaltinimada markastaba iyagoo maanta islaayeen haddana ay hudheelada koob shaah iyo koob kaafi ay ku wada cabayeen bayn caan ku ahayn laakiin inaynu heerka aynu gaadhno on xumaanta